كانوا بروف عليه كانوا دقات عنه قف قعدان هاي هاي كانوا كجذب أبا كجذب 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 أوكي وياه أوكي دار مهلك ربع دقيستة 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 لمش جينا بمغلة ها واكو مغلة دايرو ها محكمة دان مع مسنت تعليق مع مسنت ها و من سنة تاكم حاولي يسمع محكمة دان بجاتي أدقات الغبوصة ما واحد واحد كيف وضع هذا محكمة من سنة أوكي هي أوكي هي قل كا كل شيء ناي واحد وياه وياه واحد قارب إسابرين من مغلة سا inaan ku dhala la miisay laani iyo abdullah heer hal ma ka tahay oo kiiskaaga xaliyaan oo ninka murusadaha la xajoodaan oo hawsha abgaal ahaan loo dhameeyo murusad ahaan mis waxa ku qaraacsan tahay in maxkamada dhameeyso okay hal mid ay haddii meel ay iga taabatay koode aan dumar ah hooyo ahay oo shan ciyaal dhashay ana gabadhan iyo cunugaan bas maaha saddex kale ii joogto ma fahantay ilaahay u joog Soomaali ii joogto ani maasha qad ku cuno qofka bruce ama cod iga hay ama fiidiyo iga hayo inta soo karo hayle imaado okay okay way marka hore ninka ma taqaan maasha saaran bal salaama maxaa abdulla blaki wa qana ninka hore soo maaha ah salaam marka hore salaam salaam blaki soo ah wa ka soo baxay salaad ay bal salaam gabadha deeyo gabadha qabta wiye tabrin yusuf iyo waran baayo aan taana taa baayo nood waxaan xaalad ka waran xaalad jiq waabo xaalad sida ay ugu ogeyd ma xaalad way isbedeshay aduun waxaan waa la maraa dhimaal xalay ii sheeg maxaa kugu dhacay warnin meesha murusada si xir ugu qabsaday meelo ii geeyay ma aan faantay markii dambana nolosheed uu burburiyay dantaan ii sheegtay ina habar ii sheegtay aniga baan ku ma sheega maxamed abdulla sababtoo hooyo ahay nairobi ay joogaa markii waxa waye wax walba iska dhamaanay dib ma lahan may liman ala hooyna taa waa og haye okay ee daaro gabadha ma la hadli kara ha may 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 ota ota ninka asay asay balay ma wada hadlaanay salaam gabadha ma wada gabadha di gabadha gabadha ma ka dib baad ku soo dib abdulla abdulla yow haye haye عبد الله قبلها كده ما هذا كده بهال لسا هيا تابريني أبا ما عنسو ظروفه واحد بوه ما كرتا بنتا ما هم كبر سوماليات وراسين وهرابة وأبقال وعيل عمره أنت أنا توا أوجه كوره ما هؤين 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 أبا هؤين هؤين بليس هؤين hooyin hooyin abaay hada beelahaad waa bateen adoo cili umara adigu wax bar gidir cidii wadanaata war dhan walba bar gidir ka tahay xataa ilmaha bar gidir istaag badha laakiin hooyin hada ilmiyeen dhashay gabartii laga maba ahbay maxaa u sheegay maxaa u leedii markaa bar gidiray oo kaad oo kaad maya ilmaha bar gidir istaag badha laakiin ay sheegay abgaal waayo waa cili umar laakiin wax yar aan rabaa inaan iftiimiyo wararta kuwa lacag haysta ba habar gidir sheegtaan boo anaga oo dirim gala u horays runtaa sheegina mina mukti adiga daruufa ba kuhaysaba ma garatay ilmi habar gidir ma haysta in dirim gala anaga abdullah abdullah yar abdullah yar bii abdullah mari abdullah yar guud gal ah barka inaadeer ha ooyin caadi iska dhig caadi iska inaadeer ka cabis abdullah yar adiga muud gal gabadha aan la hadlo please maya wiilka ku socda hadduu dhameysto aniga daahiro nagu soo wareeji dadka ceyr sheega dhe sacad sheega may dhaha walba ugu jiraan maxaa dhacay ceyr ii sacad yaa saray hooyada iyo waalidkeeda xitaa ceyr ii sacad yaa saray baraac uu soo binin abgaalo ceyr ma gaartii faraha laga fogaado adiga kale wala istaagaan iskii leeyahay sheydaanka iska naara inanta uur kale xaamilada dhigiheeda waxa ku ridina u dhimiya taabki yaa laga gudbin maxamed wala la hadal inanta dhageyso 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 hadda ma isku mataayo salaan tii adiga waxaaga salaane hayne bas mudna galay maxamedo wiilka u deey gartaan u daarta gabadhi emotional aba ka dhigtay wala xoreys soo saar ma ka dhigin ma ka dhigin ma ka dhigin waxaan ugu dhigin ku sheegaa boo waxaan ugu dhigin ku sheegaa gabadha maala codkeeda marka baxshay ay ooysay waxaan ugu dhigin ku sheegaa ma gabadha la hadal maxkamad yaa la qasay ma gabadha adiga bisil hadal qof kale yaa la hadal ku socdo
عبد الرشيد السلام عليكم. أيه أيه معلق الأطاي عبد الرشيد الصوصية عبد الرشيد أنا ميركا ساري كسع كسع ويلك هذا أوكي هذا ربي نقيسا قف كان أو إسبتال لهي سنين حاملة ده أو دي كرك أفضو دي يعني نوها برقر أو ولي بقى كانوا بري نيرو هي سنين حتى السؤالها انفرض بدنا ميلو أسعود لك الجرنين كبدان واشي قتك أنت سوا كجود بني نكي مرصدان لو كان كا واشي قوكم مقيا إيه محرجة كله أسيق الصومدين إلما أنا نيجا مدرد برت عن هاي إسكانو أما كيس كاسنا ديسمس ما يعرفنا أنا هنا أرتو كبدان مركز شاكستان محمد بلاكي مركز شاكستان إيه صابرين واحد ربع هنا ودي ميكوكا نحسبتها يعني عبد الله هيري إيه رأي عبد الله ميس أو هوش أبقى لمرصدان ما يستان wiso ay ku qaraxanta anaga inaan u dhameyno wa ina ogaada ha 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 okay okay anta ay gabarta tiraada fiir hal mar ana isku sheegay abaa anigu waxaan ahay gabar Idris Eberkaaba Abdulla Eberka special Daawud Abdulla aa sheegada reer Xuse Cusub ina ay ga dhaleen hadii aan raaci si tolnimo ahana tan ninka iyo tan galo xaaladaha ku heesta labadaba waa la xalina wiilkaana waa nin hoggaamiyo guud oo mudloodo nin galmaxo waxa way Maxamed Muuse Abdulla Hayre haddaan ugu qanacsantoona raacdana waxa balan in arintaada xalintood aadan soo naqaneynin haddaan diidan waxa way garabkaaga waxa kuleenaan lixaad garoor waan ka tageyna intaas way Cabdulaayir hadal okay maya maya aydan waydiineyna okay aydan waydiye alma ana aydan waydiineyna u kaad beelhiiraan maya fiiri Cabdulaayi degay soo ii kaad wax yar gabadha waxa lagu yar no kaad he gabadhan su'aal waydiye waxa ku faasina hata gabadha ka xeesatiin nimba meeshaan fadhiixeen oo ceebeen oo ninka aanaa ka qabanay anaa meel ka saaray ninka 10 kun horteedo waxa ku dhahay aniga waxba ka badan yuubo soo qabanay suu kaade taas fiiri taas anaa meel ka saaray anaa jooga waa horta ayadan wax weydiir adiga horta ma isugtid aba hor cararne mudgal sabriin abaay meema qasha walaashay abu maqla ma ku qanacsan tahay ina aniga iyo walaasha Lamis aan raacin ku qanacsan tahay ma sidaa xirkaa ina la joogto ku qanacsan tahay anuu halaal waxa ii doortin diyaar qof oo dhibaateysan waxa ii dooran diyaar ah okay okay ninkana nambarkiisa ana raba ii soo dir hooshaas ana galaya arintaasna waxa way waa la xalinaya hooso oo private loo xalinaya hadaa ku qanacsan tahay hadaa daahir ku qanacsan tahay ما مغلي صابرين عني صابرين الله هذا يكاد صابرين حالي عبد الرشيد وعود هذا مغلي صو دايرو أنا صو قبل قبل إنه دايرو دايرو هو محاوي هو خصب يتقري أصلا هو ما تسيني أي هذا الجوج يصير نين ولا على واي أجنبي ما هن أذيك الساعة هو قنع سنتا وتكفر حسنتا وبيلينا ما فهمت تان قبيل كان دوم وري أكبقن أذيك الظروف هو جيسي وأقدري مكرنا كل عقده هذا يستو قفتي الدراسة شكت هبر قدر شكت ما قرت problem ana wax weyn wax nagu cusub ma marka waxa weeyaan ha u baqina aan siin markaa waxa ku qanacsan tahay Cabdulaahi marka jawaab aan hadlo anaan hadlo anaan hadlo laa bismillaahir rahmaanir rahiim sheegay u boos ku soo bedelana waa degay ay deg dayro balaki ana hadlo adoo waxa sheekay sidoo tii wasiina jaarska hadalno toobiga ka hadalno bismillaahir rahmaanir rahiim ay ay lama soo abri soo dhawow halka waxa ka caawinay maxkamaddu kiiskaagu waxay kala hadashay booliska Kenya waxay kala hadashay dadkii baashii yubo soo saaray booskas banaa yubo soo saaray dadkii deegaankii kala hadashay Cabdi Rashiid bay la hadashay aabihii iyo waalidii maanta la hadashay maxkamaddu Cabdi Rashiid wuxuu wari aniga urka uma yeelin gabadha waana ka dhaarnaya in DNA loo diyaaro diyaar u ahay loo diro waxaan la hadalnay qaybta DNA-da gabar jawaahir liyaada hawsha loo xirsaaray oo arrad ku keenin doono waxa kale aan go'aaminay wax kasto beelo sheegta maadaama uu leedahay lagu cadeeyay in lagu caawiyo oo biilkaaga in la shaaday waxa u baahan tahay meel la saaro maxkamaddu go'aankaas ay ku waday waxa arintu soo dhaxgalay Cabdulla Hayre iyo Lamis Jeelani iyo Abgal anuu Abgal kuma ogi hiil iyo inay ku caawinay aniga kuma ogi hadda ku qanacsan tahay waa ku raacinayna waana soo gabagabeyna kiis kale gudbayna oo noo yaala laakiin muhiimadu waxa weeye ayro inta aadan soo gabagabeyn hal waxba rabaa inaan ku weydiiyo ha horta daayro wallahi oo billahi oo talay nin iga hiil badan dunidu kuma noola laakiin garab la'aan ba ah way shakhs kel Soomaalida wax ugu maamada far kiligeed fool ma dhaqdo magarad
adiga hadda hadaan dadka Soomaaliyeed ku caawin oo dadka ku caawin oo dadka dad kugu dhoweyso ku caawin oo dadka kula soo bood garayn inta dadka uga keenay maya waa sax waranta ugu saxantahay adiga hil waa leedahay laakiin Cabdullaah tool iyo garab ma haysatid gabar Mrs. Karan leedo oo cusub la celiyo oo gabadhaas u idhiin oo dhibaataysan oo gurigeeda la tagay oo la soo duubo waxay arshiin u tagay ayaad iga kaxayso xatir gabadhan si daahiro ana soo caawinay gabadhu waa soo caawaysa anad ii soo celis hadda xasato dadkii Mrs. Karan caawin waayay maanta u maleeyma gabadhan uur kale inay caawinayaan daahiro hal mid aan ku darsanaynaa daahiro annagana maadaama xaliye abgaalow banaanka jooga daahiro hal mid aan ku darsanaynaa hadda gabadhaas markii ugu horeysa cayray sheegatay xalay dhan gabadhan cayr haba rajeyno ahad haddaad abgaal ku darto waxaan rabnaa xibin kamid oo cayrana inay raacdo oon ka war qabno lax u gaar ah inagu hayda maadaama markii ugu horeysa inay sheegatay waxas ma jira wax jira ma waxas waa tabaraac ina adeeyay waxas ma jira gabadha waa abgaal waa cilu urwaali qadinki qaba kana oo reerkeeda ka doonay anaga banaanka iska marsiinay muhiimada intaas ay ayaga ku fuuqa marka aniga waxaan u sheegaya saabirin hadda ku manacdo inaa abgaal raacdo Cabdullaah mis raacdo maxkamada waxaan u sheegay weydiinaya saabirin abaay ma maqlay adeer dahar mi marsha ha saabirinay su'aal ma ku weydiin kara abaay la hadiyar wahay maxkamada inta soo kama bilaabanin soo Cabdirashiid 10,000 dhaxdiis iguma dhihin kama dhalin labad cunug mo dhaha ma dhalin mise cunuga ka dhalin cunuga kama dhalin kama dhalin urku aniga iima la ho dhahay kan kalena in la ii baaran raba ho dhah oo maxkamada oo lii geey maxkamada okay maxkamadeed intay ku bilaabato intay ku dhamaato diyaar waahani waxaan rabaa diyaar waa DNA ki wax alaal wuxuu sheegay meesho gala diyaar u lahayn okay taa marka aan ku deeyneena marka hooshaada wado ay ma ay ikaadi muha ikaadi maadaama gabadhaas ay ku qanacsan tahay barnaamijkan aad u bilowday u dhameystir waana maadsan tahay inaad guuleyso way hay hay waa maasanta.